waan isoo booqanay anagoo odayaashan ah ee waxaan rabnaa inaan maaragtay idiin hambalyeyno shaqada mugaro aad u qabateen qaranka soomaaliyeed oo dadkiina aad ku badbaadinaysiin aadan idinku mahad celinayna ummadda soomaaliyeedna biidin ilaa kani waxaad ka geli doontiin adiga ciidamadaada iyo inta meesha joogto halinkaas kugula jirtaaba taariikh dahaba baal dahabad ka geli doontiin biidin ilaahi kariin marka waxaan rabnaa wanaag lama dhudhumiyo waxaan ka tacsiyay inaan soo daahnay xilliga loo baahay anaan imaanin hadda lafti aanan culaa badan wadanin marka dhowrkaas neefogeel ah iyo xoogaa raashin oo halkaas baqaarka aan ku shubnay ayaan rabnaa inaad ciidanka ku afurisaan waa tiro yar laakiin waa middii ugu horeysa ama ugu dambeysa tii ugu horeysa waa middii ugu dambeysa ma ahan tiro kalena waa soo socotaa biidin ilaahi kariin marka waxaan rabnaa moralka ciidanku inay maaragtay meel fiican soo gaaraan idinkana waxaad ku mahadsan tihiin dowrkiina shariifka ah oo aada ummaddiina ku badbaadinaysiin oo ad uga hortegaysiin fikradaha guracan oo ummadda dib loogu celin karo ama qarannimadii la daadihinaayo meel fog laga keenay haddeerna meel fiican soo gaartay dib loogu celinayo inaad ka hortagteen ood u gargaarteen ood u hiiliseen ayaan idinkugu mahad celihaynaa.